ಹೂವಾಗಿರಬೋ ಅದೊಂದು ಕೈದ ಶೋ ಆಯ ಕಚಲಿಯ ಮರಯ daawanaysaan caawa oo khamiis ah sida aad la socotaan taageeradii dowladda aan hore u soo geli jiray dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayaa meel walba aad ku sugan tihiin taageerada dowladda hardiyo goor inta aad xoogaa kasoo yaro badanaysaan runtii heesaha ayaan runtii isku maaweelin doonaa kusoo dhawaada walaalaha meel walba caawa iga daawanayo ಸೌಮ್ಯ
assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan walaalaha qalbiga iyo jacaylka wadaniyadeed aan habeen kasta oo khamiis ah aan madasha ku wada kulanno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel walba aad ku sugan tihiin caawa oo runtii taageeradii dowladda aynu ku soo qaadanayno meelo badan oo runtii dowladdeenna ay u tahay mid aan ku wada farxno haddii aynu nahay ummadda soomaaliyeed oo meel walba aan joogno. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii guulihiisa sharafta leh iyo khudbadii uu ka jeediyey waddanka Ethiopia Africa runtii aad iyo aad bay qiimo u lahayd. Runtii wuxuu ahaa geesigii ugu hadalka dheeraa oo runtii tilmaamaysay in musuqmaasuqa iyo waxyaalaha Afrika dib u dhigay. Waxaan leeyahay xafidallaah Farmaajo oo runtii hadaladiisii ahaa wax ku oolka. Marka waa soo dhaweyneynaa, waa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii Ilaahay dalka inoo keenay. Caawa waxaan kaloo soo qaadanayaa inaan dhankii ra-iisul wasaaraha geesiga Afrika, geesiga Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xafidallaah kheyre iyo Farmaajo Allah xafido. Waayo meesha uu tegey waxaa la yidhi meeshaa tegtay amba ka muuqo amba ka maqnow. Waxaan u jeeday xayeysiin badan oo iska daba imaanaysay oo lagu daba keenayay runtii wiil da-yar oo la dhahayay. Hadda ka horba hebel baa wareysi meeshaa looga qaaday. No way, ra-iisul wasaaraha darajada isagaa iska leh, isagay gooni u tahay. Marka safarkiisa Suurq Switzerland aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guulaha uu soo hooyana waa mid aan faanooli fara kama qodna. Guula runtii awid aan la taabanin ayuu soo taabtay. Waxaan maqlaynay runtii dad madax ah oo ka caroonaya dowladdii hore maxaa loo soo hadal qaadi waaye ah. War dowladdan baad u tahay gudoomiye, waa gudoomiyada, waa dowladdii aad ka tirsanayd. Dowladdii Xasan Sheekh wax badanaa lagu ammaanayaa, wax badan baa lagu xasuusanayaa. Laakiin dowladda maanta aynu xana qaaday, aynu ku naal noolayn, yacni nolosha iyo iftiinka inoo furtay, haddii la ammaano iyo haddii lasoo hadal qaado, ma aha in laga caroodo adigoo madax ah. Marka madaxda waxaan leeyahay inuu kursigiisa yaqaanaa fiican, weliba isagoo haysta tatalkii madaxweynenimo ayuu su-aalo culculus dhiibay. Marka ninkaas madaxda ah waxaan dhihi lahaa waxay kaaga fadhisaa ummadda Soomaaliyeed oo meel walba joogto, qorax joog iyo qurbi joog, inaad apologize siisid, waayo waxna qabta ma aha. Gudoomiye Yuriisow ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay welcome. Jagada runtii waa mid ninkii lahaa iska leh. Injineer Yuriisow maanta
booska aad duqa magaalada iyo gobolka Banaadir duqa magaalada waxa weeye waa shaqadii adiga aad mudnayd waayo waxaynu doonaynaa inaan caalanka aan la jaanqaadno amba aan ka sara marno maadaama injineer lagu faanay inaad tahay injineer yiriiso waa ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa dowladdeyda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo kheyre ayagana waxaan leenahay jasaakallaahu qaar kheyr jasaakallaahu kheyr waayo injineer yiriisow magaalada muqdisho asagaa bilaaya waayo waa injineer yaqaana quruxda habsamida ya te waxa weeye ninkay mudnayd baa la siiyey marka yiriiso waa ugu mahadcelinayaa dowladdeyda master kheyre maxamed cabdullaahi farmaajo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa waxaan idin leeyahay guul guul iyo gobonimo ku noolaada dowladdana waa wada ammaanaya golaha wasiiradana waa wada ammaanaya runtii habeenkii xafladii aan u jeednay xilka lagu kala wareegayay ma rabo inaan dib ugu noqdo laakiin nin arrimaha bulshada ka hadlayay ya inuu wasiirada u afgafa maaha wasiiradaasna raaligelin baan ka siinaynaa marka waa wasiiro u qalma xilkooda waa wasiiro dowladda u soo xushay marka horaa waxaa la yidhi geel muxuu kuulka yaqaanaa marka waxaan leeyahay arrimaha bulshada iyo ummadda ilaahay masaakiinta soomaaliya joogto xoolihii laga dhacaayay ayaa ummaddii lagu dardarayaa marka waxaan leeyahay dib u joogso waqtigaaga lama taagnay dib u joogso waxaa loo baahan yahay qofka miskiinka ah ee baahan inaad ka hadashid not inaad siyaasad gashid siyaasad iyo arrimaha bulshada isma qaado I'm sorry dadka dardarka ku galaya siyaasadda anigu waa la dagaalamayaa because waxaan haystaa dowlad aan awid isoo marin marka mustaqbilka soomaaliyan rabaa aayaha soomaaliyan doonaya ma doonayo nin caadaqaato ah ee dowladda danihiisa markuu ka waayo dowladda u gafaayo marka dhammaantiin waa idin wada salaamayaa waxaan kaloo aan rabaa runtii muddo dheer aan rabay inaan ka hadlo brogram caawa igu brogaraamaysan oo ah war shaqsiga soomaaliyeed ee muwaadinka soomaaliyeed ee xuquuqda u leh ee cilmiga leh ee wax soo bartay miyuusan mudnayn inuu dalka xukumo maxaa keenay muddo badan waxaa lagu dhegan yahay Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin waa nin soomaaliyeed waa nin istaadhan jaamacad kaga soo baxay waa nin wariyaasha ugu qaalisanaa ee awid nin soomaali soo mara ayuu soo maray marka ma garan tooshka laga daba haysto laakiin ani waxaan aaminsanahay soomaali nin wax gala ah ayaa burush la mariyaa kan u qalmana waa la dhowdhowraa marka waxaan idin leeyahay afkiina iyo codkiina dib u dhigta ma aha shaqsi soomaaliyeed oo waddankiisa jecel oo waddankiisa wax u soo bartay ma aha social media saacad walba in lagu lafa guro adiga yaa ku siiyey inaad dalka hogaamisid yaa ku siiyey yaa ku amray Fahad Yaasiin yaa u diiday ii sheeg
ميوسن نين سوماليات أو حقوق له ميوسن أهين وانين دليرا وانين أخلاقيا لسن والله العظيم وانين أخلاقيا لسن ويفهد ياسين وانين وحبرتين وانين علمي الدنيا علمي عبادة اسكو درسدي وأهل الدين مركا حالو مشغولي حالو دبا دغتي ميوسن شخصي سومالي انو مانتا اغاسيما نقدو اي انو مدحوينه نقدو انو يا اوديدي هو يا اوديدي يا اوديدي ادنكو اوغليسي ايشك يا رجال مالك استبا كدبا دغن فهد ياسين يا ميوسن نين سومالي اهين يا كم شقولة عند الله يا هاي مسؤولك مذا حدا أن إذين جواب كرين أفكي إنك الداعي بعند عند الله يا هاي سكون أخي الشودة حمرك هو رب قديان لقي تاجنا نأكل إذا كسو هذا شو إنا فرما جاء أو جا جامد أه ومالك استوى مذا حدا إن عيسى أنا عاو فرين بأودرايا لور جيرنا وان فريم با أدري لكن وقف عن لهين أول جيد أنا جو همي إيه أول جيد أنا مش عن أسوق كلا همي جي جي أول جيد ده إذا عن أسوق كلا وحوي دولة ده إذا إن أنا أمانه تاجره تطبيق لواتن سنو أيها وحي جو تاجن تهاي كذب إنه صندلك لهاين إنه دبتة نقولي ماذا؟ أنا يعني ببرنامج كأن أسوق كله وأن وقت جيجا يدولة ده إذا كوبا تشعل إني وجهك كتاران هذا لا ذكر حن أيام الجوابة أيام نوال أمانة حنا يجوهت سعدة سعدة قيرة سعو سعو كل سعو أفريقيا لقمة هلا نكو جارة فرماجو هرو أسعو هرو أسعو نكو قارة ماله والله سياسة دادة أود نمسو مرين أنا قاعد هاي عاوة فهد ياسين هرو أسعو دلك هو قامي مدحتو يدنا سوى ناكسا وحقوق بدل أنا سيرت حلو يا وانينا جغر ربين وانينا وزير ربين وأنا أجاسي ما كدور تكور يا مركز على قوم مشغولة يا بلهدوم بالحوين نقلها محسمين لهذين بلهدوم رئيس الوزراء نقلها محسمين لهذين هدوم وزير كأريمه جذها يا أريمه دي بدأ أهلها محسمين لهذين وريا فهد ياسين كم مشغولة إذا لهاي كم مشغولة كم مشغولة إذا لهاي كداية مركا هذا الذي إذا وحوي ميل بدهم بيتابعنا يان وحكلو إدين شيء جايا مركا عن برنامج كي تاجر الدولة عن أوجبحه برنامج كله أو أبليد أه أيان رنتي كسر نقدورة أو حمبارسن رنتي حماسة حمبارسن مركا قبلها سوماليا دوا بد السلام يا ويلشة قبلها مد سوماليا دولن والسلام يا عبد الله يا هاي قول يو جوبنيمو سومالي هنولاتو دولة دين هلا تاجرو لو ما بحنا إن دولة دلوقتي مشغولة عن أركيني ضد أقيلنا يا حليوان فقي عن لجوين هذا الكديل قاف كأه يا قدومي العجي ميلا هنا بده وصو أركي تي أدي ما جيسي ماشي أنا بده سواها ماشي حد إن لي شيء سي لوجو تاعي هاي مدي هذا كلام من مقدسها ما أنت اللي بعتك جستا ما أنت عيد أنا كوردي ورا والله واحد نقانين إنجنيير يريسو نيك جاية أيه قدوميها قبل كبنات الهايستا
waxaan kaloo rabaa hadalkayga caawa waa idiin dul maraayaa waqti badan ma haysto inkastoo brogaraam kale aan igu rejistareysan iyo arrimo kale oo aan rabo abdate inaan idin siiyo aan rabaa warqad yaroo meeshaan la iigu soo qoray baan rabaa titalkeeda inaan runtii idiin soo gudbiyo marka taas weeye caa waxaan la degdegaayo dhammaantiin waa idin wada salaamayaa meel walba aa ku sugan tihiin codkana waa idiin furi doonaa insha allah codkana waa idiin furi doonaa idinkoo u tahniyadeyn doono guddoomiyaha gobolka banaadir iyo duqa magaalada waayo waa mudan yahay in loo tahniyadeeyo waayo waa injineer muqdisho aa soo noqonayso muqdisho ya muuqi dhanay dishay aa noo soo noqonayso oo reali ah ya kelmadda muqdisho markaa maqashaan marka muqdisho baa idiin soo noqonaysa insha allah muqdisho aa idiin soo noqonaysa insha allah injineer yuriisow haddana waxaan rabaa in qadar daqiiqada ah kadib runtii caawa waqti dheer idinma hayo inkastoo brogaraamka aan kusoo noqon doono haddana waxaan rabnaa bal intaad soo yara hadlaysaan in aan heeskii idinku celiyo waxaan rabaa hees runtii aada qaali u ah hees runtii qaali u ah oo aad sida aa u jeedeen habeenkii dhoweyd aa ka daawanayseen ra-iisul wasaaraha oo life loogu heesaayo ayaan rabaa inaan soo saaro fanaanada weyn ee qaaliga ah ya fanaanadeena weyn waa ka ya mandeeq afkeeda caano lagu qabay ya waa fanaanad cudmaal ah cudmaal ah aad baan u salaamayaa heeskeeda kusoo dhawaada intaa soo waqtigiinni aad qaadanaysaan wiilka aad baan ugu xumahay
الحمد لله. هاي إيه ولا معها هاي سه كسر دبو هاي بمغلي سه حاسف عن هذا. الحمد لله كورا انت كسر هذا ليسا يعني كسومالي جوجاي سومالي ما جوكتا حاسف عن اوكي كبر الدولة دي هذا يقدوميها قول كبنادر او لبدلي كبر محاوركتها والله هذا هو حمراء اللي بدل ان شاء الله وكقو اي ان شاء الله وك علاد يرى صوغ الشيء مركا وحايد الله يهي ميل والبقى جوكتان كسور دوادا دالك هور مركيسة يوناقيسة إن شاء الله وحوال بقو وناق أه ميل والبقى دي قد دعوانيسان وحايد الله يهي ويلكام كسور دوادا عاوة رنتي ولاشين هسكي قروح ذا بدلنا اي وقاد دريز الوزن قادروا الله يوم اذاني قاقاري ممات حليلي قرقي قابو قرم بسي اهو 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 خيرو اهو السلام عليكم. هلو. السلام عليكم ورحمة الله. هلا عدك عاو قطر عدك عاو علاد يجي جرتا هاي كسعو. كوالن مدن تابد محل مدن محلها يشل يريسو. كورن قدومي قبل كبنادر أو أه أسوق إنجنير أه كورن مع أملاين إذا ما قال هذا مقدسه إنه جارسين كرو والله ما شاء الله تبارك الله لأن هاي قدومي يريسو حيل بدن وصاق بتاعي إن بدن وصو شقي نسياسة تصفية وفانسن وعي ننقيار ودقن وهي مشترف روا ويا هاي ما شاء الله تبارك الله وهي عن حلك اللون يبان وحن معرك ترجعين إنا إلى إذن كيس إنو تمت بحضانه إن بضانا إنو سوكر بضانه إن بضانا إنو وطن فوق بضانه دل كيس إيا دل كيس بنين كان نغرب كسو راقه وهي نوح بضا سوفا ما وهي مركا إن شاء الله دل كأي دل كأي إنو سمت بحضانه معرك إلى كتوغ إنا الله الله قرب قاله وأنا أقول لك أنا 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 أقول أما دلك هالجوجل أما الدبده هالجيران شرط الصوماليات أي إسكال حلكاس مرك الله أكبره الله أكبره أستره مرك وانكو هم بليينينا هم بليو قدومية كسود ويلكم أقول لنا إن شاء الله بالله وان كسود عينا أوكي ولا شيء هديك لأنك ويديو هلو هديك وإقرر لي هديك أنك ويديو
waxaa jirta islaam soomaaliyeed oo runtii dowladda maalin kasta caytanta siiba madaxda ugu sarreyso, maxay kula tahay idil farmaajo? Waaw, idil farmaajo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta idil farmaajo waxaan ka xumaa magaca ay sidato. Marka ugu horeyso aad baan uga xumaa magaca ay sidato. Waa magaca qaali ah, haddana ma astaa inshaallah magacaas. Yaa idil farmaajo la dhihiina, magac kalaa lagu tilmaamo. Marka farmaajaha laga reebe, wax kalaa lagu tilmaama dheelahay. Gabadhaas waa gabar xanuunsan, sida aan maqalnay ama hadallo badan oo kuweeda maaragtay nagu soo gaareen. Waa maaragtay gabar yaroo iska xanuunsanna way haysataa. Waa qof ayadu ruuxeeda dhimirka ahaan looga jiro. Waa qof istaas iyo buq ku dhacay. Waa qof markeedu horeba nolosha ka dhacday ahayd. Dadkii wadwadi jiray, wiilashii wadwadi jirayna maaragtay hadda waa dayriyeen. Faamilka dambanaakay iska dhigeen. Okay, adigoo aad u mahadsan, adigoo aad u mahadsan adiga. Hadda waxaad ka dhawaajisay inay gabar xanuunsan ay leedahay, horta owlaada allah u caafiyo. Marka maxaa isleedahay gabadha, maxaa ka qaldan haddii ubadkii ka xanuunsan yahay? Soo maysan mudna inay dadka ay caynaysa inay duco ka dalbata? Wallaahi horta hore ilmaha iska dallooma dhale, ilmaha horta allah noo barakeeyo. Ilmaha laba ehel waa ka dhasheen, ehelka maamada iyo ehelka aabo waa ka dhasheen. Siiba ehelka maamada qiimo badan. Haddii cunugu aad idiga abtiyaal ku taagan tahay, ood abti aqoon oo habaryar aqoon oo ehel aan aqoonin, ilmuhu ma barakoonayaan. Waxay noqonayaan xashiishay cabayaan, qamrigay cabayaan, wax waxay noqonaya casi waalidiina ay noqonaa, wax waa kaa jiraha. Calaamada ilaahay kuu kaa soo saara adaa abti wax looga dhawaada ma ahan. Aad abti laga raacaa la dhihi jira abti. Gabadhaas waxaan leeyahay ayadaaba xanuunsan, marka hore abti la tegay, ayadana ilmihii abtiyaala kala tegay. Waxaan leeyahay dee maaragtay madaxda sharafta badan laa ka fuqdo. Walaalkeed waaye maxamed cabdullaahi farmaajo, waxa waaye kolley magaca qaymo badanna way sidataa. Laakiin qaasata waxaan leeyahay idil farmaajo ka fuqdo xasan cali kheyre, hadday iyadu waaran tahay annagaa la dhalanna xasan cali kheyre noorteena ku macaay karto. Idilay xasan cali kheyre ni sahlan maahan, nin banaanada lagu caayo maahan, nin abru ay xashiishta kasoo dhargaan sharaacyada ku cayi karaan maahan. Xasan cali kheyre nin ay habruu kusoo degdegi karaan ma ahan. Xasan cali kheyre naagaa labada dhashay, boqolaala gaarkiisa taagan, oon anugu aan kow ka ahay. inaad dadka ka hartan allaha kugu
maya farmaajana waa walaalka, farmaajana waa walaalka, insha Allah meeshaas aan kugu joojinayaa, insha Allah farmaaja anagoo dhana walaala la ah. insha Allah. aad iyo aad baan ku salaamayaa walaashay, thank you baan ku leeyahay, insha Allah guul iyo gobonimo aan ku leeyahay. Kolley wax walbo bilaabma, dhammaad bay leeyihiin. waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago runtii warqad aan meeshaan ay iga timid warqad caawa warqad baa la socota warqad baa socota warqad iga timid halo asalaamu calaykum halo halo Hello. Oh my God. Hello, mar ma halkaana iska key xira. Marka insha Allah ku soo noqo, ma garanay cilada meshay ka timid, ma garanay. Hello, assalamu alaykum. Abaay waa ku maqlaa hadda assalaamu calaykum dhammaan barnaamijka maantaydo aad iyo aad waa fiican yahay taageerada dowladda maanta qabiista walaa aad iyo aad horta waxa way ku taagan tahay maasha allah oo kuwaan baleynayaa waxaan kalaankan ugaan baleynayaa dowladdeena aad iyo aad ka u qurxda badan baleynayaa aad iyo aad si fiican baa lagu maqlaa hadda waxaan ombaleynayaa dowladdeena aad iyo aad maasha allah waxay qabatay hawlqabadka ay qabatay mayardii maanta sanadkii u buuxaa waxyaraa uga haray dhowrdarya uga haray sanadkii ay ku taagnayd alxamdulilah rabbilcaalamiin adiga waa ku ombaleynayaa aad iyo aad amniga waxaan kalaatan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa gudoomiyaheena gobolka banaadir sida quruxda badan oo shaqadiisa u qabsaday hantidii naga maqnayd oo dadka hantidii qaranka gatay waa shisheeyihii naga gatay barwaagii naga gatay sidu u soo celiyeyna aad iyo aad ayaa ugu hambalyeynayaa intii soo islaantay oo tusale mucaaradnimo dowladda kasoo horjeesatay maantana xaafidka noqotay na aad baa ugu hambalyeynayaa walaalahena soo dhawaada alena soo dhawaada soo dhawaada alena aad iyo aad usoo dhaweynaynaa ma fahante aad iyo aad aad iyo aad baan ini soo dhaweynayaa baxdayna dee horta arinta arinta ay hadda ka dhawaajisay aad iyo aad baan ugu riyaaqay waxa weeyaan horta waxa waaye horta dadma horta qofka dumarka inuu xishooba ayaa fiican islaantan cimri bilseed bay ku jirtaa idin laleeyahay anigu ma aqaana qofka bilista xurmad wuxuu u leeyahay hooyo soomaaliyeed haday tahay inay goorsato akhlaaq kusoo gasho miidi akhlaaq oga baxdo laakiin jirkii yaryaraa iyo jirkii waaweynaada inay cay iyo aflagaado ay usoo fariisato dee ma ahan dee waayo aruurteedii iska warqabin been ma aha ayadii aan iska warqabin been ma aha annaga dhahayna iskama warqabto meel aawu seexanaysa ma oga been ma aha hawyadeedii dhashay dacweynaysay been waalidkii dhalay walaalaheeday barqaad ilmihay dhashay aawu dowladaa ka seexatay horta akhlaaqda waa fiican horta nasariyada lagu sheegayo akhlaaq akhlaaq diiniin iyo maadiin qofka weyn muhiim akhlaaq leeya aad iyo aad waana cambaaleynaynaa hadda kadibna miidiyayaasha dhanaan ka caynaynaa maya insha allah allah soo hadeeyo maadaama ay runtii waxa ay maanta ay u socoto iyo waxa ay ka hadlaysa iyo waxay doonayso qofku waa inuu mowqif uu lahaadaa marka gabadha mowqifkeeda qaldan maadaama hadda ilmo xanuunsanna ay haysato marka waxaa waawaaninaynaa anagu macay tamayno waawaaninaynaa waxaan leenahay aabeheed farmaaji cabdulla farmaaji cayna qabla ugu dhaa
dad abuuranba maahanba adi aguudhaca qof weyn qof fiicanaaba ka dhigoosaaba maya allah soo hadeeyo allah soo hadeeyo waayo waxaanba u jeednaaba sida ay maanta u dhaqmayso marka qofka mowqifkiisa inuu ka hadlaa fiican laakiin markaad mowqifkaaga lagugu jaajgaraysto yuno waxaa tahay malaha marka insha allah maxaa ku daraysaa walaashay walaalay ana waxaan ku darayaa maasha allah dowladdii waa caga dhigatay alxamdulilah rabbil caalamiin aad iyo aad labada xaboo makhalada ayagaa bas ka soo caranayo intii ka badnayd ba waa kuwaasaa dowladoodii gacanta qabsadeen ma garat maasha allah maasha allah qur-aanya ku quusato maasha allah waa in salaamaya aad iyo aad maasha allah sida ugu quruxda badan aad usoo dowladdaada u hagaysid aad usoo waxaynaysid waxaa kaleetoon ku darsanayaa midiyoodii waa halaaba baryaan aad iyo aad waxa weeyaan meel walba waxaa haysta bal waxaa la ismeel dhigay bal waxaan cambawr dadkii waxa weeyaan caariyaad bay noqotay haye salaad gabeere allah yaa arxamu raxiimiin oo halgamaa ahaa oo la yaqaanay dee dadkaan dambe ma yaqaanaan oo ciiranta sawirkiisa isku soo dhalloogaraystaan allah u naxariisto allah u naxariisto iyo taaga duuflay isku dhinac dhigaaya ay leeyihiin fiiriya maa iska kale maya salaad gabeere nin wax dhacay iyo nin maxaa lahaa ii sheeg wax qaatay ma aha gabeere waxay ahaayeen labo nino geesiyaal ah labadoodaba allah u naxariisto aad iyo aad maya horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxaa lahaa ii sheeg ninkaas cali sow dheere nin ilaahay qariye ma aha runtii qof ka sheekeeyana lama arkin waa in horta lasoo celiyaa cali sow dheere because cali sow dheere waxa weeye waagii qabyaaladda iyo ma soo qorayaan ha aad iyo aad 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 insha allah insha allah insha allah walaashay waa aad iyo aad baan kuu salaamayaa khayran kuu rajeyna insha allah insha allah insha allah insha allah insha allah thank you baan ku leeyahay gabadhaasna waxay ahayd gabar soomaaliyeed oo runtii fikirkeedii iyo hadalkeeda ayadaa iska leh waana soo dhaweynayaa marka insha allah wax walboo bilaabma gabagabo ayaa jirta waxaan rabaa caawa in runtii warqad aan ballan qaaday caawa inaan meeshaan ka akhriyo warqadaas oo ii soo dhiibay suldaan cali jimcaale suldaan cali jimcaale wuxuu leeyahay bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba aad joogtaan wuu idin salaamayaa waxa uu yidhi
بسم الله الرحمن الرحيم بوكو بلاوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان ومد صوماليات وحان اوغيسين يا ومد صوماليات وحان اوغيسين يا بليس قد كواكب وحبان سمينا يا ان شاء الله يا لي سوين بليس لون كولين اني واكب حي قد كا وحان ربا warqadan suldaanka ii soo dhiibay kaliya inaan idin dul maro waxa idin leeyahay inkastoo leega qasay waxa idin leeyahay warqada suldaan Cali Jimcaale wuxuu ku bilaabay sidatan wuxuu yiri bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan ujeedinayaa anigoo ah suldaanka guud ee beesha uu ka soo jeedo Xasan Macalin xildhibaan sorry wuxuu yiri waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa anigoo ah sultaanka guud ee beesha uu ka soo jeedo xildhibaan qofka teetalkiisa lagama boodo xildhibaan Xasan Macalin oo ku sifoway waa siduu hadalka u dhigay suldaanka oo ku sifoobay mucaarad haddaba anigoo ah suldaanka beesha u ah waxaan leeyahay ninkaas mucaaradka ah ee qaranka duduminaya looma baahnaa in maanta London inay beesha iyo jufada uu ka yahay in uu runtii gacan saar iyo shirar ku iclaamiyo maalinta saddexda bisha 2018-ka maalinta sabdiga todobada habeenimo ilaa iyo 11-ka habeenimo taasoo ay runtii beesha aan anigu u ahay sultaanka guud ee qurbajooga Yurub iyo Amerika, Canada, Australia waxaan haddaba leeyahay sida soo socoto waxaan ugu baaqayaa maadaama uu yahay nin mucaarad ah wadamada uu ku noolaa ee Muqdisho ama Afrika, Kenya iyo Nairobi waqti uu runtii wax ku sameysta waayey sidaa daraaddeed in uu magaalada London ayuu shir iclaamiyey. Shirkaas waxaan leeyahay ninkii ka qayb gala ee beesha aan suldaanka u ahay waxaan leeyahay in aan ku ridi doono tallaabo iyo wax uu runtii oo gogosha ama tolka muhiimkiisa waayo anigoo suldaanka guud ah ayaa waxaan soo jeediyey Xasan Macalin xildhibaan Xasan Macalin oo ummadda Soomaaliyeed dowladdii hamiga iyo jacaylka waa siduu u dhigay loo dhistay ninka
usoo qaatay in uu maanta lacag ku inuu maanta lacag usoo qaato maya asagoo usoo qaatay in lacag dalka lagu burburinaya taasoo aysan la qabanin maadaama aan anigu ahay suldaanka guud ee aan ahayn dadka xaaraanta iyo xalaasha u kala dhoorsan tahay ee dunida intaan jirnay aan ahayn dad musuq maasuq iyo lacag aanan dhicin marka dhammaantiin beesha aan suldaanka guud u ahay waxaan ogeysiinayaa ninkii ka qayb galo xildhibaanka meelaha mugdiga uu dadka kula ballamayo waxaan leeyahay yaa waylak waa siduu hadalka u dhigay waxaan warqada ku saxiixa uud leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu beeshayda waxaan leeyahay haloo hogaansanaado haloo hogaansanaado arrinta aan soo jeediyey anigoo ah suldaanka guud Cali Jimcaale. Cali Jimcaale wuxuu soo jeediyey in shirka uu Xasan Xildhibaan Xasan Macalin uu mucaaradka waddankan ka wado in laga foojignaado. Marka wabillaahi tawfiiq, qof kastoo beesha ah vitation suldaan ducadiisa iyo habaarkiisana waa kacaa. Ee Soomaaliya ha noolataa idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna ha midowdo. Waxaan rabaa insha allah inaan ku soo noqdo mar dhow anigoo rabo qurba jooga gabdhaha Soomaaliyeed inaan la hadli doono. Waan ku soo laabanayaa wabillaahi tawfiiq 3 daqiiqo ilaa iyo 4 daqiiqo gudahood ayaan doonayaa inaan ku soo laabto anigoo rabo abdheyd gabdhaha Soomaaliyeed iyo arrin runtii calool xumo ah ee inooga soo yeedhay meesha aynu ku noolnahay ayaan rabaa in aan runtii aan wax idinkaga sheego. Waayo dowladdeedu waa taageeray, insha allah taageerada dowladda waan gutay. Waxaan idin leeyahay dowladdeeda ha jirto ha joogto, idinkana noolaadaan idin leeyahay insha allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay.